حاتن حليبان أو نيع هاي زتة أو وزير النيع وضع القصو وضع تحي أيام أركيسين وح أي جمان قراعة دقايين أنا جوا أنا قدر ما تحلق يقول وضعي أنت وحارمنا كان إنه وضعي عدل عقته أو صاره إن صاحب هذا أنا دافلة تضرب قف دافلة إيه ما أنت بارلوان قل سوق إلا ما أنت أنت تضرب قف قيلنا يعني وحلاية والبحث هذا تضرب قف تقول إنسان واترن مبدأ يا أركت يوحى دون إنسان يدود بسش هاي إن إنا نورتي ما دام وحنا نسكت على النجرة واقع ديدي واقع أي وهرجلي من هرجلي دونت بدحين وسا وقت يسكلم يسكلم يجي ومدن وقتي وكلو من أيام ما نسعون دونت أصلا والله وان هو ما سعون دونت وحنا شيء لوهن ومدن كوكرة تكتي سدح الدولة قبل أي مغيين كوكا كلنا أي سعودان سياسيين تي كتر تمل هنا أي محن كورة شيء سكوا هين ما اللي جينا يا هي مجر تهر تزجر أنا واي وحوصيلها هنا الله ينهاي هذا ما si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood uu u huro qadiyadaas weyn soo dhawaada daawadayaal barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii baarlamaanka soomaaliya oo laba qayb u kala qaybsamay barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaano ku sigtay inay baarlamaanka firimbi ka dhex yeeriyaan داهر أمين جيسو يحلبان أو هجامين أو معارضة أو أفك فرتي شايغينا إن حسن شيخ محمود قابك أو حربو أي سنسعونين وحي بارلمان كساكي لوغو شايغينا أي هايين إن لقياني أو مدحوين أو حقو كالي دون إن دورة شتاي أي سنوغين صدوك لي وحا هدلي حلبان محافظة أو شايغي حلبان دا قايلين أي دودة إن يهين تضبي حلبان وكلية يدنا داغوذي يالبرامج كأيان دي كوكسو قدين دوننا baarlamaankii oo mucaarad iyo muhaafad u kala baxay siyaasadii oo baarlamaankii dib xulac ah ka dhaxshiday barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan qodobada kale aan barnaamijka ku eegi doono waxa qayb ka noqonaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud qodobadii uu ka jeediyay baarlamaanka iyo dalabkii uu u gudbiyay kadib baarlamaanka ma aqbali doonaan qorshaha uu baarlamaanka la hortegi doono xasan sheekh maxamuud marka ay waqtigii loogu talagalay ee bisha markay dhamaatay kadib ah barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrin fadeexad weyn ku ah madaxtooyada soomaaliya oo dhacday taas in agaasimihii warfaafinta filla soomaaliya uu xilkii iska casilay isagoo weliba sheegaya ama muujinaya in dad madaxtooyada ka tirsan ay culays saareen shaqadii qarankan uu ka wadi waayey iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas ayaa si guud barnaamijka ugu eegi doonaa marka hore inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiinba muuqaalka inaad laygtay inoogu qorxisaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro saakay xildhibaanadii roose iyo waxay soo qaateen iyo firimbi iyo jaalle sidaad halkan ka arki kartidba waa xildhibaan daahir amiin jeesu halkan waa sidoo kale xildhibaan jilay oo isagana aad halkan ka arki kartid yacni xildhibaanadii saaka waxaa la leeyahay waxay ku sigteen inay firimbi soo qaataan baarlamaankii ka dhex yeeriyaan markii gacanta loo qaadayay xasan sheekh maxamuudna waxaa meeshii ka dhalatay dood iyo in aadan madoobe afka la qabto uu yiraahdo anima liiga kiin celcelinaa waa kan dhageyso aadan madoobkiisa dastuurkeena wuxuu qabaa godobkiisa 66aad iyo 74aad wuxuu leeyahay baarlamaanka soomaaliyeed wuxuu yeelay kaasaan qaraacni maxaan dhahaynaa ma madaxadaku madaxweynaha fasirin sida aad daawateenba xildhibaanada waxaa dood ay martay aadan madoobe gudoonkii baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenadii iyo gudoomiyihii aqalka sare oo baarlamaanka iyaguna fadhiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ayaa qaylo dhaan afka furtay iyaga oo ka hor yimid tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyagoo sheegay codsigaas inaysan aqbalin madaxweynaha ayaa ka codsaday xildhibaanada inay kalfadhigooda ku daraan hal bil oo dheeraad ah isla markaasna fasaxooda ugu hiiliyaan dalka iyo dadka maadaama ay talo macnaha howl adag ama shaqo adag taalo lagana sugayo inay go-aan ka gaaraan heshiiska la gaaray ee arrimaha doorashooyinka laakiin xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan daahir amiin jeesow iyo sidoo kale xildhibaan yuusuf gamaadiid iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa iyagu khaylo dhaan afka furtay diiday sharci darana ku tilmaamay
daawasho aan xilbanaadi baarlamaanka iyo sida ay doodooday u dhacday ila daawada waa kan muqaalkoodi oo dhameystiran todobaatan xilban oo niic haysta oo wasiirka niic wada lagu soo wada tahay ayaa arkayseen waxa ay gumaan garaac digayeen annaga waa naga dhamaatay xilligi guul wadeynta waxaan rabnaa dalkan in wadadii cadeel cagta uu saaro in waxaan rabnaa wadanka aan la kala qaybin wadanka aan dhibaato loo horseedin dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin intaas aan rabnaa ugu horeyn waxaan rabaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ka dhacay baarlamaanka oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa isugu yeeray run ahaantii waan dhegaysanay si sharaf leh annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qiyamka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka annagoo ilaalinayna ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha madaxweynaha iyo guddoomiyahaba waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlayay waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan isqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagcagfyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegay asaga ayaana amray intaas baarlamaanka uu khudbeynayay ayuu arrintaas sameeyey si kastaba ha noqotee baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneyn oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo baarlamaanka oo diidan oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay markaasaa todobaatan xildhibaan oo niic haysata oo wasiirka niic wada lagu soo wada tahay ayaad arkayseen waxa ay gumaan garaac digayeen annaga waa naga dhamaatay xilligii guul wadeynta waxaan rabnaa dalkan in wadadii cadeel cagta uu saaro in waxaan rabnaa wadanka aan la kala qaybin wadanka aan dhibaato loo horseedin dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin intaasaan rabnaa dana kale oo aan leenahay ma laha sheekh wuxuu ku socdaa wadanka meeshii ugu halista badnayd wixii shalay uu ka digayuu maanta ku dhaqmayaa madaxweynow shalay haddaad diidinayd in wadankan sharci darre iyo xoog laysku maqooniyo maanta inaad adigu horseedtan waa nasiib darro wadanka dagaalada ka socda waad la socotiin wax geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa wax ka socda ssc ma laga qabsan karaa wax ka socda gobolka baymaa laga socdaa soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaalo qabaliya waxaa bilowday hubgadashadii ugu bulshada soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay nabadeyn bay u baahan tahay diiwaan heshiisiin madaxweynaha kama hadlin ilaan idinku dhaarshay shalay keliya meeqaa ku dhintay oo galgaduud meeqaa ku dhimatay oo mudug maxaa ka socda oo maxaa ka socda rabbilcaalamiin waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id ku saabsanaan doonaa wax maanta ka dhacay baarlamaanka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo labada aqal ay ku shirsanaayeen taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horreysanayn aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado baarlamaanka la dhegaysan waayo hubnihii ka aragtidu duunaa in wixii la doon laga dooda la diido in la diido in mataqaana baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gabagabo in sharci cusub la keena sharci ma aha waxaad la socotiin wadanka waxaa ka socda madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku socdaa wadanka meeshii ugu halista badnayd wixii shalay uu ka digayuu maanta ku dhaqmayaa madaxweynow shalay haddaad diidinayd in wadankan sharci darre iyo xoog laysku maqooniyo maanta inaad adigu horseedtan waa nasiib darro oday wadankan horay shan sano soo maamulay shan sano mucaarad soo ah ahayd waaye arag inaad tahay la filayay laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha waa nasiib daro wadanka dagaalada ka socda waad la socotiin wax geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa wax ka socda ssc maa laga qabsan karaa wax ka socda gobolka baymaa laga socdaa soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaalo qabaliya waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynay madaxweynow wadankan meesha aa kuwadda hal uma aha waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana laakiin in waddadeeda la maraa muhiima waddada la maraay ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaha bulshada soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay nabadeyn bay u baahan tahay diiwaan heshiisiin madaxweynaha kama hadlin ilaan idinku dhaarshay shalay keliya meeqaa ku dhintay oo galgaduud meeqaa ku dhimatay oo mudug maxaa ka socda oo maxaa ka socda ssc deegaanada maxaa ka socda waxay ahayd in maanta baarlamaanka fasax degdega la geliyo deegaanadooda aadaan diiwaan heshiisiin ay ka bilaabaan doorasho suurtagal ma aha ma shaqaynayso cod badni cod yari maaha dadin lashoqaymta wax muhiima wax muhiimadtahay sharciyad ma tahay sharciyad waxaas udan ay ma noqonaysa marka annaga waxaan isku daalinaa jira
واقع ديدي واقع أي وهرجلي نمان هرجلي دونت مدحوين وساع وقت يسكلوا مياي ومدن وقت يكلوا منايا ما نسوا عن دونت أصلاً والله وان هو ما سوا عن دونت وحن يشيش لوهن ومدن كوكرة تكتي سدح الدولة قبلت أي مغيين كوكا كلا أي سيس عدان سياسيين تي كوتر تمل هن أي محن كورا يشيش كوا هين ما اللي جينا يا هي مجر تهر تزجر أنا وياي وحصيلة هنا الله نهاي وحن أكسون هاي إنه حرمي أفرت بلوت أو أي دماتي برلمان كوشقينا يين وحيان هرودك سن اللي احترامي وايو مدحوينو وسو دستور افر عتب ومدو كو كلا جيي او قبيه او مانت عتبك افراد اي عتبك لحاد اي عتبك تطوات الا عتبك مخان كره هداي سغال اس خلاف سن يهين او قودبده دمان اس برونيان مانت وها دحداي او مخان كره هداي اوسغا خلاف سن شروعو دلك او مدحوينه او كانسداي وحو اها شرعي خلاف سن شروعو دلك وحونو كو اها مدحوينو وحو اوسي كينا كل فديان عادي هنا دلبدا مركو عصي كجيم هذا حكومة وها أنت سيدر وقذبك لحدا إلى حد الدستور كان وتلمام يا سنة كستا برلمانكو إنه ولاية هاي عم أقول شقي أفر بلاد كده بنفس عوجلو سيدو كلا قذبك كوبي لواتنات فرقدي سكوبة إحراصات قولها شعبك وحساس وتلمام يا هو وتلمام يا سنة كبر لبا كل فدي إن وجرو kala fadhi kastana afar bilood uu yahay een sidoo kale qodobka 82aad xirosaad golaha shacabka aan ku shaqeynayna wuxuu tilmaamaya in xukuumadu shuruucda hor u tabinta u leh ay ku soo gudbin karto labada bilood oo ugu horeeya kala fadhi kasta waxaan ogsoonahay inuu xirmay 4 bilood oo ay dhamaatay baarlamaanka uu shaqeynayay wixii aan hor u degsan in la ixtiraami waayo madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo umadu ku kala geeyay oo qabiya oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka maxaan ku raahday sagaalad is khilaafsan yihiin oo qodobada dhamaan ay isburinayaan laguna kala irdhoobay ayadoo Soomaaliland ay magneed Puntland ay maanta maxaan ku raahday tagtay Jubaland ay raacday in inta kalena ay fara ku taagneen oo qalbiga in niyada ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darada iyo shuruucda lagu tumanayo danta gaarka ay gurcaan ay u jeedaan in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhamaaday uu la hulimaado وأيان درة أدو وين أنا استحرامنا قداش أنا لقمة هذا الرجال له ونيو أرد شقية له إن مركا أنا يعني استحرامنا أدو في عن حلي بانو وحوي يعني وحن أدو ذي نو كواس حق هذا جرن له أدو اللي يواجبات لما هذا أي سارتين وحوي يعني رجال هذا إنه حرمية ومحكوا أرثيني الديبتا أو الشرع محكوا قطع أرثيني كذي مركا وحرمنا مركا إن رنتي وأيان درة أدو وين مركا إن شروع ذي دلك اللي قطنت وحاسة كسي نصيب درن ومصيبة قرنة قدون كان أدار أدار أن إنا إن شرق الدوميان وكلية عرقتي يا ضرب يا عصي ومدك كلا جيي وهذا نسي كلا جينا أنت كلام حنك هذا هذا أسلوه رسنيد إن وما أنت ديدو حتى إن عرقت اللي قديف بلن كأسوا كبحي ولي وبلاوي إنه مدحينا سو قال اللي ديدي والهرس تاعي وحو كبر يا تمان ويرى هذين وحاويان مدحوينو ها الله وحيرينا كالفدقة دور دبار لما دون ويكبقن دونان خيانا يسميين لكن إيجا يكقب انتهي يكقب انتهي هل كي يكون شقين دونان على الغربة اسمورتا أنو نهي إلهي ديكي سوانو كل حساسة بدونا انت كدب وحارمنا دور شقو في عضهان مغلا مالمهان وكلمة الحق يراد بها الباطل وكلمة حقه ومحان كورا هذا ووجود جودان مدحوينه إن محام كره هذا يا بعض اللوج جدو جدو أه ذلك شروع لي سين لوجود الدمية محام كره هذا يا إن والله يدي ويا يود حلبة هذا إنا أسفوا ذي نون هذا اللي كسكلو من ناحية حير نوم أهين ما ير الله رالله هو ذا المعاني عشان هذا كامو قصي يعني دينيس مركا إن دور شم مركا قفي عضو لوجود على ركتين أفر يلا باتن سنو شرع كستوس بين أحد غرامات كي إلا دستور كين ناحية دور شم قفي عضو كقرم maxay u hirgali weyday waxaan isku daalina jiray waaqa caadiiday waaqa ay u hirgali nimaan hirgali doonto madaxweynuhu waa waqti iska luminay umadan waqti uu ka luminaya mana socon doonto aslan wallahi waan hubaa ma socon doonto waxaan heshiis la weeyeen umadan ku kala tagtay saddex dowlad goboleed ay maqayeen kuwa kalena ay sii socdaan siyaasiyiintii ku tartami lahayna ay maxan ku raadin heshiis ku ahayn meel la geynayaa ay ma jirto hortiis jiraana waay wuxuu asiga lahayna leenahay intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah كو وحصل لقوة هاي أدى هرجلينيسا ودور شذا قبانيسا
iyo hanaanka iyo sharciiga ay ku shaqeynaysaa ku shaqeynaysaa inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay qusayso ama ku tartamaysa ama hirgelinaysa ama codka bixinaysa inay heshiis ku yihiin waay dunida oo dhana waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadii ka ahwaayo qodobka labaad wuxuu yahay cada qodobka labaad wuxuu yahay waa amni qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dib dhimasho dhaawac qalqalgelin cabsigelin waa inuu ammaan ka yahay waxaan ogsoonahay maanta sagaashan iyo labadii degme sagaashan iyo kowda jirtay imisa degmo oo maanta la maamulaa degmooyinka maanta ay dowladda xukun tahay maalin kasta maxaa ka dhaca yaa damaanad qaaday amnigaas waa arrin amniga halka uu ka joognaad ogtihiin jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis lweyn aysa jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qabana heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtaana natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso natiijo aan laisla ogolnahayn laisla ogolayna markay dhacdana qof walbaba meel inuu isku caanashobo toban madaxweyne federaal ay timaaday noqon doontaa ciddii awood badanana dalka u harayso intaa waxaa dheer cadaaladu waxaa la rabaa kow xildhibaanada aragti lahayn oo waxaa sida aad daawateenba xildhibaanada ayaa iyagu waxa ay aad iyo aad uga soo horjeesteen qorshaha dowladda iyo sidoo kale sida uu madaxweynuhu wax u rabo dhinaca kale daawadayaal agaasimihii warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdulqaadir cali dige oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu ka hayay filla soomaaliya wuxuuna soo saaray warbixin dheer warbixinta uu soo saaray ayaana waxa uu ku yidhi maanta oo ay taariikhdu tahay 2 November 2024 waxa aan halkan kusoo gudbinayaa warqadda shaqo ka tegista xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka filla soomaali aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uga mahadcelinaya fursadii uu isiiyey in aan la shaqeeyo laba xilli oo xasaasi ahaa ololihii dib u doorashada iyo sidoo kale mudaxileedkiisii labaad ee la doortay waxaa xusid mudan ayuu yidhi inaan hirgeliyey olole warbixin oo hir dhalay ama olole warbaahin oo mir dhalay kaas oo madaxweyne hore loo soo tijaabiyey oo mar kale ugu horseeday taariikhda markii ugu horreysayna ku guuleystay tartanka madaxtinimada mudaxileedkiisii labaad waxay dhexlasiisay ayuu yidhi in aan wajaho caqabado u gaar ah ama caqabado yacni u gaar ah mudaxileedka labaad ee madaxweyne kasta oo la doorto oo dunida ah sida caadiga ahna aan helin waqti honeymoon ah sida madaxweyne cusub oo bilaha ugu horreeya dadweynuhu ay ka sugayaan hirgelinta ballamihii doorashada islamarkaana ay muujiyaan dulqaad iyo rajo haddaba aniga oo garowsan caqabadahaas ayaan u bareeray ayuu yidhi hirgelinta hannaan warbaahineed oo mideeya bulshada ku dhisan xaqiiqo kana dheer mala awaal iyo indho sarcaad ilaalinayanaya sharafka iyo qiyamka qofka soomaaliga ah kuna salaysan halkudhiggii bulshada lagula ballamay ee soomaali heshiis ah intii aan hayay xilkan waxaan si buuxda uga howlgalay ayuu yidhi sidii loo dhisi lahaa loona xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo shacabka soomaaliyeed aniga oo la imid qorshayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin birmade ilaa dal xoreey iyo in madaxweynuhu iyo saxaafaduba si toos ah su'aalo u weydiin karaan madaxweynaha taas oo ahayd arrin ugub ku ah taariikhda xafiiska iyo guud ahaan dowlad dhiska soomaaliya sida hagar la'aanta ah ee madaxweynaha qaranku ugu shaqeynayo hirgelinta qorshayaasha qaranka waxaa barbar yaalla ayuu yidhi habdhaqanka madaxda iyo shaqsiyaadka qaar oo ku dhisan dano gaar ah inta badanna wararka taban ee bulshada iyo dowladda kala fogeeya waa kuwo ay abuureen amaba ay sababeen ayuu yidhi shaqsiyaadkaas arrimahan ayaana wuxuu yidhi daboola guulaha waaweyn ee la gaaray ugu dambeyn waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo howlwadeenadii aan soo wada shaqeynay ee aanan la'aantoodii xaqiijin kareen waxyaabihii noo qabsoomay agaasimaha waxa uu muujiyey runtii warqadiisana ka muuqata inay jirto tabasho siyaasadeed oo weliba weyn oo dhinaca xafiiska madaxweynaha uu ka qabo guud ahaan daawadayaal barnaamijkeena ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa wixii aragtiyadiina dhinac faallada ayaad inoogu reebi kartaan mahadsanidiin saaxiibayaal